أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني الله برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله لا إله إلا هو عليه يتوكل المتوكلون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال الله تعالى في حديث القدسي يؤذيني ابن آدم ولم يكن له ذلك يسب الدهر وأنا الدهر الأمر بيدي أقلب الليل والنهار أو كما قال صلى الله عليه وسلم. الحمد لله إلهي بانكم هدنينا مره رأي مردم بابا هبانك إلهي باكينا مالنتنا إلهي باكينا لبضوا آيات إلهي جريتان كيسا لغوغرتويان آيات معنى آية وحي كدقانتا هي علامة تبين قدرة الله عز وجل آيات عدين يسا إلهي أوديس هبانك مالنتا برواقضا نبارها فرحدا مرقتا نولشا لمشدا دلشدا فقرقا غندا إسلام نمذا يا قال نمذا شر يا خير وحي أدوية كذا عايا هل مال بوك الصعداء ماشى سنة وماشى يا وإله نظام كيس إله نظام كيس ويا أركان الإيمان مركو نبي جانو عليه الصلاة والسلام وجبريل معنين يوحود أن تؤمن بالله أركان الإيمان وحويا أن تؤمن بالله إله نظر ما يسمعك هر وملائكته يا ملائكته سينك قرصون لا أرك كرين وكتبه يكتبت إلهي سمده ونوغا سودجيه بنا آدم كاللو سودجيه يعني قرآن كي الناس أغدن بيه ورسوله يرقد إلهي بنا آدم كأكسو دحساري بشر كاللو دره إني سود توسيان النبي نحن أغوه الرئي النبي قانون عليه الصلاة والسلام أغدن بيه وباليوم الآخر يمالين تدن بيه مالين تدن بيه من دونتا علمتن هرواتن أدوية دوياني لابا معلومات بالله شاگاه مالنا واتن هره مالنا وان مالن تدنبا ويان تن هره مركا مدد عنا الله وامده يروسك قابن امتحان كيقونا يدون بوكو يجيه لكن تدنبا قرآن كو آدوغا ورما نشاخ آياء يولين قرآن كا بقول يشان يتوبان جربا لغو شاگاه لفدغا ماركتان الدوية الدنيا اريغان الدوية بقول يشان يتوبان جر وكالان آخر لغو شاگاه بولي الآخرة marka maalinta dambe inaad rumaysiin waa min arkaan al-iiman maalinta dambe maxaa looga jeedaa in bini aadamkan banka qiyaaban la soo joojin doono ilaahay abuure uu la xisaabtami doono waa rukunka shanaad weeyaan ilaahay malaa'ikta kutubta iyo rususha maxaa ku xiga iyo maalinta dambe iyo maalakhir rukunka lixaad waxa weeyaan وبالقدر خيره وشره شر يا خير وحي الدنيا كدعاء بني آدم كلا سو درسايا إنه الله حقي سكيمات وأنا تطلقوا كلا بحوية تاسي الإيمان بالقدر قال يا مسلم كو أيكو كلا حران أركان الإيمان كان والله قد بيسي وفوها دو قرتا قرش الدبع وحلي وحا الدنيا كجر أوردن إله عز وجل حقي سأيوك أهذي بلايا نسامين ميسو قفاسي برواقا نسامين ميسو أنا وحر ميسين يا هاي وحن إنا يهين أحوالكو إما نيسى بن آدم كو إلهي حقي سكاك سعوتا دو مصيبة كل دعلا وسكى صبري وعلاوي قرنين هذا خير يواناق والله كل ما وكل شكر وحلايا ونعمد يقرنين دو إلهي قدر أمرك وربا لدي جيري لا صدر اشتو وقف وغرد انت غرابة ديسا وعلي أنا قاود مشد ويسو ويسا وحقي باي مدي دعا عيروبو كذلك وحو لا يا إلهي باي السي مركو هره هذا إلهي باي قادم ولي ننقى نعصداء لكن إلهي وصي إيمان يقين أيا وحلو الشيخو لغيري نيهو مركب كي ألابتو أيكو صارني ودغي مركز الحمد لله لا سوري الحمد لله مدك دبلوي مدو حلقوي مركب كي دقي كي بضع عدد وإلا سعت ما هنا كوكلوها أو مركب كاك دكد وكسو حدوة بتاقين حيوة مركز الحمد لله والفرس وحالي مركب ورانا إلهي باتكو حمدسي يا مصيبة الغوشاني
hadda markii masiibadii aad ka badbaadeen ilaahay baad u mahadnaqday, bal noo kala macne baa lagu yidhi. Marka hore markii masiibada la ii sheegay, la yidhi markabkii alaabtu kuu saarnayd waa badda la degtay. Wuxuu anu qalbigeygaan eegay buuri, bal inuu isbeddel ku yimiday. Wax isbeddela qalbigeyga kuma iman buu yidhi. Markaaba qalbigeygu wuxuu isiiyey uu yidhi, marka horena ilaahay baa ku siiyey, haddana ilaahay baa kaa qaaday. Marka qalbigeyga aanan isbedelin baan ilaahay ku mahadiyey buu yidhi. Marka dambe tiraahdeen xoolahaagiibaa soo galay oo markabkii degay alaabtaadu lama socona, kan la socotay ilaahay baa nicmada iskale, xoolahan ilaahay baa nasiiyo, ilaahay baan ugu mahadinaynaa buu yidhi. Iimaan bilqadar, marka qadarkaasaa markaa la rabo dadku inay dhabar rumaystaan. Waxaan adduunyada ka socda oo dhan waa imtixaan. Inta adduunyada qofku uu joogana imtixaanka ka dhex bixi maayo. Kan uu ka bixi ku kale unbuu galiyay. Kan hadduu ku dhammaadana maxaa ku bilaabmay? Mid kale unbaa ku bilaabmay. Ilaa qofka qabriga la gelinayo baa la yidhi imtixaanku qofkaasi kama dhammaado, uu ku socono. Markaa nina uu lacleecayaayo iimaan iyo yaqiin ma leh. Marka barwaaqo la siiyana uu qooqi, marka dhibaato yar lagu qabtana uu quusan. Kaasi waa وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ بَيْنَ أَهْلِهِ قُولُوا لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَمِنَ النَّاسِ دَتْكَ وَحَكَمَدَ بَيْنَ أَهْلِهِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ مِثْ إِلَهِ دِنَعَ دِنَعٌ كَعَابُدَ حَقُّ كَعَابُدَ خَيْرُ هَذُو هَيْسَنَ مَا رَتَانَ وَحَصِلَ يَا قَلْبِيسُ saajid aad ku arki oo khayrka aad ku arki oo dacwada aad ku arki oo ninkii oo wanaagsan baad arkaysaa. Hadda in yaroo dhibaato ay la soo daristana dhinaca kale iska rogayaa. Ilaahay buu iloobi, aakhiradii buu iloobi, diintii buu iloobi, salaadii buu iloobi, qadarka ilaahay buu iloobi, xagga kale isku rogay dhinaca kale. Kaa noocaayaba ilaahay dha khasira dunyaa walaakhira, adduunka iyo aakhira uu khasaaray buu ilaahay yidhi. Kaasi ka xaaladiisu markay hagaagsan tahayna masaajidka iyo khayrka iyo cibaadada iyo diinta lagu arkaayo, xaaladdu markay dhinaca kale iska qalibtana isaguna isqalibayo dhinaca kale isku rogaya, kaasi adduunkan iyo aakhira u khasaaray buu ilaahay yidhi. Dalika huwa alkhusraanu lmubiin, ilaahay baa warkayna siinaya. Wuxuu leeyahay khasaaraha cad ee dhabtuhu waa khasaaraha baa ilaahay yidhi. Falidaa saa darteed waa inaan ku dadaalnaa saan u heli lahayn aliimaanu bilqadar. Cibaadata ibnu saamit allaha raalli ka noqdee saxaabiga markuu aada u daa weynaaday bay inamadiisii ku yidhaahdeen, aabba waadigan iska bukee iska weynaadeen ee maadnala dardaarantid daran maad nooga tagtid. Markaa buu ha waa runtiin buu ku yidhi, laakiin bal horta isoo tiiriye buu yidhi, halkaasaa dhabarka wax loo dhigo oo lasoo tiiriye. Waa xadiid uu nabiga ka maqlay buu sheegayaa sallallahu calayhi wasallam. Xadiidka isaga oo jeefa inuu sheego ayuu diidan yahay. Wuxuu leeyahy waa adab xumo sankaraad waa uday daa weyn. xadiidkii nebiga markuu doonay inuu inamadiisa u sheegana wuxuu yidhi fariisiya, aadaab diintu waa aadaab mogta, qofku hadduunan aadaab baranin diin ma baran karaya qofku. aadaab addiinu kulluhu adab bay culimmadu yidhahda, diintu dhammaanteed waa wada aadaab. lasoo tiiriye wuxuu yidhi, dhegaysta buu ku yidhi, laa ilaaha ila allah inamadaydiiyo buu yidhi iimaanka xalaawadiisa iyo macaankiisa maad dhadhamin oo maad baranin ilaa aad garataan wixii inigu dhacaysina inima dheefinima seegeen. wixii ini seegeyn ahee sina iniguma dhaceen. hadalkaana hadal anugu aan iska lahay maaha buu yidhi. rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam udgoonka badnaa ayaan ka maqlay isaga oo leh, ilaahay khalqigan markuu abuurayay shayga ugu horreeya ilaahay caza wajalla uu ka bilaabay wuxuu ahaa qalam. markaasaa ilaahay qalamkii amar wuxuu ku siiyey qor. markaasuu qalamkii yidhi, yaa rabbi maxaan qoraa bali sheeg. markaasaa ilaahay ku yidhi, maqaadira kulla shay, ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso waxa adduunka ka dhici doono oo dhan qor. habeenkaasaa la qoray buu yidhi, wixii kugu dhacaya waa la qoray, waxaad adduunyada dusheeda ku cunayso waa la qoray, waxaad adduunka dusheeda ku samayn doontid waa la qoray, meeshaad ku dhalanaysid waa la qoray, meeshaad ku dhiman doontid waa la qoray, qabrigaagu meeshuu ka qodan yahay waa meel calaamadaysan, waa doonan adaa doonan, walow lacag baa laguu geeyey. gabadh reer Jabuuti waa dhibata dhimata, allahu naxariistee, oo ana qaraabo dhinac ka ahayn, yaa mar keliya unbay gashay kooma unbay gashay. wallaaha bil 20 cisho dhowdhow markay koomaha ku jirtay baa la yidhi dhakhtaradii waddanku waxay yidhahdeen, gabadhan annagu ma intaa ma dhaafin karna dibadda ha loo qaado ha la gaadho. diyaarad baa markaa loo dalbay, diyaarad
ambulance ar ambulance la yidhaahdo qalabkii dhakhtarka iyo wixii naqaskii iyo dhakhtarkii iyo qalab wixii oo dhan uu ku wada xidhan yahay oo loogu talagalay dadkaas lacag ku dhow taqriiban $30,000 baa diyaaradda loogu soo kareeyey lagu qaaday dhakhtaradii meelaha ay bil laba bilood bay ku jirtay halkii bay ku dhibato qabrigeedii baa la dul geeyey qabrigeedii meeshuu ka qodnaa baan ka wadaa maxaa lagu geeyey lacag baa lagu geeyey lacag meeshii malakalmowtku nafta kaga qabanaye qabrigeedu ka qodnaa maxaa lagu geeyey lacag baa lagu geeyey lacag dad waddanka turkiga ku noolnahaa arsaaqad ay lahaayeen bay siday oo iyakana arsaaqadoodii baa looga reebay ilaa $20,000-$30,000 oo kalena dhakhtarkaygii bay noqotay bani aadamku saasaa ilaaha isku xambaaray laakiin war uma hayna waa iska soconaa waa isxambaarsannaha midba midba arsaaqadiisa la saaray meesha qabriga uu ka qodan yahayna ama lug ku tag ama diyaarad ha lagugu geeyo ama qasab ha lagugu geeye adigaa tegi doona ama ha lagu qaado diyaarad ha lagugu qaado sida ruuxda dadka diyaaradaha lagu qaadaya qaar hindiya ku dhimanayaan qaar maraykan ku dhimanayaan qaar turkiga ku dhimanayaan waa la qaada lama soo celiyay baryahan u dhintan baad maqli qofkaas laana dadku waxay aamineen dhakhtaradu inay ahe caafimaad fiican iyaku ay hayaan haddaad waddankaa geysid he xanuunka uu ka kici baa lagu odhan waa la geeyaa kama kici u ku dhintaan kumana cibro qaadanayno marka meeshuu qabrigaagu ka qodan yahay way qoran tahay arsaaqadaada way qoran tahay intaad adduyada joogto waxa kula soo darsaya way qoran yihiin laakiin wixii dembi iyo shar adiga kaa soo baxaya way qoran yihiin ha ku degmin dembiga iyo sharka aduu kaa imanayaa waana saa u fahamta haddaad tiraahda dembigaan samaynayna ilaahay baa qoray hada khatar cadiib weyaan ood weecatay ugu iimaan bilqadarki waa la weecatay shar iyo khayr adiga jirkaagu ka soo baxayaa wixii bini aadanka axwaal ku imanaysa waa wax ilaahay qadaray weyaan ilaahay baa kuu keenaaya laakiin wixii dembi iyo masiibo iyo shar iyo macaasi iyo qaflad iyo diin la-aan kaasoo fulaysa waa naftaadi iyo shaydaankaaga ilaahay baa qoray intoo tiraahda ilaahay aa caasin waa adab xumo weyaan ilaahay aad kula tacaamusho fa iimaan bilqadar qofku hadduu barto iimaanka qadarka hadduu barto iimaan bilqadar qofkaasi adduunka dusheeda wuxuu ku noolaanayaa raaxuu ku noolaanayaa irtaax waxba dhib u arki maayo waxa adduunka joogo dhan dardaarankaabuu innimadiisa siiyey wixii kuu seegay sina kuguma dhaceen wixii kugu dhacayna sina kuma seegeen caqiidadaasi iyo iimaankaasi annaka nebi maxamed baana baray buu ku yidhi innimadeedii uu nebigaana baray sal alla slam aaminaada uu nebi maxamed uuna baray haddaad dhimatid adigoo aanu aaminsanayn oo wax kale ka aaminsan naar baad ku dhacday ogow buu yidhi nidaamka caalamkan yaa gacanta ku haya marka qul illaahumma maalika almulk tuuti almulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudilu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir qul waxaad tidhahdaa nebi allow waa ficlu amar weyn qul daaci baa tahay adigu iyo dadka waxaad ku tidhaahdaa allaahumma allahayow maalika almulki waa adiga mulkigan adduunka adiga iska milkiyo adaa iska leh cidna kuguma haysato tuuti almulka man tashaa mulkigaagan aad leedaheed adigu aad samaysatayna ciddaad doonto ilaah waxbaad ka siisaa waa tan dadka madaxdu ay wadannada ku hogaamiyaan hebel shacab 80% baa dooratay baa lagu odhan ay horta waa xagga sare arrintu xagga sare wey xagga sare looga qoro qofku inuu madax noqonayo qaar shacabba aan doorano haddana madaxuna ma jiraan hor ma jiraan way jiraan afrikada oo fiirsada maba dhaadhacaanba 30 sano u fadhin 40 sano qorin baa lagaga tuura holsoo dulmu u samaynayo farta kaasina ayaa doortay cidda ma dooran ilaahay baa markaa meesha dhigto dadka ku imtixaamaya marka qofka marka xagga sare looga qoro inuu madax noqdo ayaa markaa la leeyahay bini aadanka intaa doortayo ciidan buu meesha ku qabsadayo may fooq wey walow gaalba ha noqdo laana ummad walba ka hogaaminaya baa la yidhi waa kii iyaka u wanaagsanaa unba hogaamiya la yidhi daalimiin yaryar hadday yihiina daalim weyn baa loo dhiibi dadu wanaagsan hadday shacabku u badan yihiina kugu wanaagsan baa ilaahay talada ugu dhiibaa kama takunu yuwalla calaykum bayay tidhi kama takunu yuwalla calaykum buu ninkii mutawakil la odhan jiray boqora buu ahaayo dadka muslimiintu aada u dhibi jiray isagu muslim buu ahaa laakiin muslim wuxuu ahaa iska boqoradan zamankaasa buu ahaa dulmiga badnaa buu ahaa dadku beeraha iyo xoolaha iyo wax walba xoog buu kaga qaadan jiray gabadh baa la dhalatay oo iyadna boqorada amiirada oo aada uu jeclaa isagu gabadhuna markaa gabadh wanaagsan oo shacabka ay jecel yihiin oo naxariis badan bay ahayd
gabadhiibay markaa shacabku ku soo cawdeen ee ku yidhahdeen ninka walaalkaaya adiga unbuu ku maqlaya cidka lama maqlaa layidhiye maad naga qabatidaa oo muxuu nagu sameeyey beerahayagii buu naga qaatay dukaanadeedii oo dhan buu nagala wareegay dema markaasay tiri sa afcalu bay tiri insha allah waan u sheegi doonaa bay ku tiri halkii iyaka oo taagan oo iyadii la taagan tahay ayuu boqorku halkaas soo maray baa layidhi waa boqor daalima oo jaakira markaasay ku yidhahdeen waa makan markaa boqorkeena waxaa lagu yihi walaashaa baa meesha taagan kusoo wacay nawalaal meesha maxaa ku dhigay dadkiina markaa waa ka yar dheeraadeen laba eray oo keliya isweydaadsadeen baa layidhi waxay ku tiri lima isna wuxuu ku yidhi kama way kala dhaqaaqeen markaa dadkii gabadha marka horeba kusoo ashkatooday baa ku yidhi awaabaka boqorkii ilaahay meesha soo mariye maxaad arrinteeda uga hadli weydi waxay tiri sawrigii la hadlay isaguna wuu jawaabay ma yaad maqlay oo maxaan maqlayna lima iyo kama unbaa islaadeen markaasay ku tiri waxaan ku idhi lima tadlimuuna annaasa lima tadlimuuna annaasa dadka maxaad u dulminaysaa dad madax tihiin ilaahay baa meesha ina dhigee dadka maxaad waxoogaaad u dhacaysaan ood u dulminaysaan lima tadlimuuna annaasa baan ku idhi war maxaad dadka u dhacaysaan ood beerahooga uga qaadanaysaan ood aqalladooda uga saaraysaan wuxuu igu jawaabay kamaa ay macnaa waxaad ku tiraahdaa kamaa takuunu yuwalla calaykum sida aad tihiin sida inniku aad tihiin unbay madaxdiinuna noqonaysaa ku dhabuu ku yidhi haddaad wanaagsan tihiin he madax wanaagsan baad helaysaan haddaad daalimiin tihiinna daalim niga weyn unbaad unbaa madaxa naga garaacay ku dhabuu yidhi marka iyagii bay ku tidhi toobad keena inniku innikeena mara badan naga qaldan yihiin zamankan caalamka shucuubtii waxaad arkaysaa shucuub taarikusale u badan oo beenbadanayaal u badan oo daalimiin u badan oo tuug u badan oo khaa'iniin u badan oo qabyaalistiya u badan qabiilaystayaal dad dagaal iyo qabiil un ku jira u badan waxay doonayaan madaxdeen looga dhigo cumar bnukhadaab ma dhici kartaa may cumar wuxuu dad madax u ahaa asxaabu rasuulillaahi buu madax u ahaa cumar raggu madaxda u ahaa waa raggee waa raggii mas-uuliyad markii loo dhiibay diiday lacag inay ku qaataan salmaan baa loo dhiibay baqdaad aqal inuu galo uu iska diiday aqalladu boqorradu ay lahaayeen qusuurtii boqorradu ciraaq ay lahaayeen baa la yidhi aqalkan deg ma degaayo buu yidhi geed buu hoos dega geed maxaad u degi weyday nebi maxamed baa ma helin buu yidhi waxaaseen aniguna aan u helin buu yidhi ma bedelay dharka iska bedel baa lagu yidhi cumar bnu khadaab ma bedelayo buu yidhi dharka cuntadaha bedel raashin fiicanaan ku siina may kimistii iyo biyihii ii soo dhigay buu yidhi sufrada dusheeda waxaad ka muslimiinta ugu liita uu cunayaa la cunayaa buu yidhi shacabka cumar waxa ku maayey shacabkaas uha marka camalkeenna unbaa inoo khidmaynaya ogaada acmaalukum cumaalukum bay tiri soomaali carabtu war camalkiinna unbaa inii shaqaynaaya hadduu camalku hagaago nolosha adduunyada oo dhan baa hagaagay hadduu camalkeenna u xumaadana bimacnaa noloshii adduunka o dhan baa inaga xumaatay ogaada ayib camalkeenna inuu hagaago maxaa u sababa bay culimmadu leeyihin waa yaqiintu hagaagta yaqiin maanta yaqiintu halkay u jeedaa ilaahi kayrki walciyaadu billaah nasiib hadday dhacdo ka lagu cabanaya loo qaylo dhaan daranaya ilaahay maaha waa hay-adu maanta ha arkaay kaalaya arkaay maxaad arkaysaan xoolahayagii bay abaar naga laysay arka baa berga sheegay xoolihii markay abaarta wada daaday see buu yidhi dariiqa ka qaad dariiqii soo dhigeen dariiqii la marayay soo dhigeen intay soo jiideen xoolihii baktigii dahaa baktigii intay soo jiideen markaasaa kuwii dariiqa marayayna ila facebook aan dhigaynaa facebook laa ilaaha ila allah ummadda halkaa maraysa ka warrama meel alliin meeshay maanta muslimiinta masiibo ay kaga dhacdo markaaba waxaa laga dhigayaa wax lagu baaca mushtariyo ummadaha lagu baadho lagu baryo ilaahay haddaad khayrkii aad barido waxaad ogaataa ilaahay kuusii caruunun laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu ina aadan waxbaha weydiisane ilaahay wax weydiisa baa lagu yidhi weliba ilaahay waa kee waa ka marna albaabadiisa aana laga xidhayn albaabada ilaahay lama xidhaba albaabada makhluuqase waa la xidhaa ninka taajirka isagoo xaafadda jooga baa lagu odhan ma joogo isagoo ka gaadhigiisa dhex jooga ma
ما جوغان كلنا هي صعب وكورن من ما شاء الله دقت حفيز كان ور ما جوغان كوري لسه ما جوغان كده بالعيدي ما علينا بد بس زيارة نو شخ ما جوغان بولي ما جوغ بدات كنوا محل سو تاعي بولي ما جوغ هذا أنا كنا دعوة بنو زيارة نو حكروا مو زيارة ما جوغان دي أنا كوي ور لا جو يا بنو قاري كي أركي نو أو بني كي صباح مركلي وريا هم بقولي كي ما علماء كاي دي علي أنا مدد كلا كاي دي علي أيوة كأكبر ما كيد بين تادي أودا سؤال كم بري ما كوري واحد عنا سؤالنا وحارنا وجو ما كوري إلا بين بتقول شقيزنا ساي بين شيخ بالله يا يا لقوس يا العقد على سما حرام بين قنس على العقد هس إلا بين علاته نن جوجا بتدك كلا ده مش جو سايقين أول عقولي ورب ما واجوجا أي مكان لكن ما لحظوا عن كاسو بنتن ما لح يا بالله نقاط أضي وحدي بارينا يربان شقاو رادينا يا وحدوان شقان جين إن بشا صوص عتلة بدي هذا إيه كأنه ورقة يربو قرة مركا ورقة دي اللي وصل دين يد وكسر دافع يمش هذا فرح صار أنت وزير كأني بعد ما شاء الله كيرا أنا جين يا يو نمر يا وإذا صور راعي ورقة حفيز كي ما دين بورقة دي وقدي من سكرتيريا كي مركز بالغودي oo adu ada aadaha ma dhageysatid he wasiirka sawki 20 shaqoor jagada laga qaaday ba ee la ceyriyay xafadiisu iska dhex fadhiyo meel aad aadaha dhageysay wasiirka dhinaa uu ballan qaaday ba asaga laftigiisa xafada fadhiyo oo shaqadii ba laga eriyay ba hada huwa albashar bani aadaga oo aanka ku kalena dhaqtar buu tagay qallin buu ballan qaaday bisha saddexaad oo ku bishii labaad ba bishii 21aad ba lagu jiraa bisha saddexaad maalinta lixaad wayna timaadaa waa lagu qalay adiga uu soo noqday uu soo diyaar garoobay lacagtii uu soo qaatay uu ku soo tala galay in la qalo uu yimid warqadii uu keenay salaam marxuum allahuu naxariist haa soo kii bil ka hor dhintay ba doktorka ma maqal doktorkii dhanaaya uu ballan qaaday inuu qalo bil ka hor buu yuu tiya la asaba ajal ba uu timid saacadiisa dhamaatay marka bani aadamku ballan bay ku qaadeen ballankoogu uu kala dhansaali karaa لكن إلهي بلا ندوكو قادة كورا داد باري دا كورا إلهي مرولبا الباب كيسو خوف ريح نبي قانو عليه الصلاة والسلام مساجد كو صوق علي وحوار كن ندو عيسانا يقول إلهو الصبر إسي إلهو الصبر إسي مركب النبي قد لقى سألت الله البلاء ورادوك البلاء يد إلهي ودي سنة سايا عافية إلهي ودي سبو كيدي صبر إسي بمعنى وحي كده قدها بلاء يأن كالصبر يقول دويان marka uu dhisa ilaaha caafiye bu nabigu keydi war inta sabr ilaahi si leedahay xatra ilaahu caafiye si caafiyad waa maxay balaayo dhanba ilaahu aniga iga ilaaliba hadana uu dhaafay nabigu u kaloo arkay oo duceysanaya allahumma inni as'aluka tamama an-ni'ma tamama an-ni'ma ya ilaahu ni'mata marka uu nabigu atadri ma haya tamama an-ni'ma tamama an-ni'ma waxa ay tahay ma taqaana marka xasulama ay ishay wal wa ilaahi mujannana kusiyo narro ka dabbadiyo uu macnaayo moqta وصل على هذا النبي كوكا الورق يا ارحم الراحمين بولي كعليا هذانا يا ارحم الراحمين كعليا مركب النبي يقول كان الباب بدل السماد ودم الله فريح باهي هذا الاله وشيك كان هذا النبي يقول يسجدين وحياه كل احبر يا بلدان وكاس امة النبي يقول مال بوجدي باهي دين الاله وشيك اذا سالت فاسال الله وإذا استعنت فاستعن بالله على برأيك داد ويديسن ياد ويديسن الله عدك الله وحبها ويديسن فالله يغضب إن تركت سؤاله وبني آدم حين يسأل يغضب إلهي هداد بري ويدو وكعرون حقي بري ويدو كي عفما لنا هيا عزاقات عنيقا هيا أمنيقا عنيقا هيا قول أردن عنيقا هيا خير أردن أكتدو يا الله محو أضن كان وحي ودي سلايا إن آدم هداد بريدنا ها يكون نعيا كوعرنا يا بلا آدم باهدا بدم بكون نعى إلهينا باهدا بدم بكون جعل الله بك ورما إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي حديث القدس إلهي وكيلها إن آدنو مربى هداد أنا جاي رجين يسد أودي بري يسد أودي عبود يسد dambiga aad doonto gal intuu doono halee kaada aniguna waan ka dhaafayaa bay ilaahay waa bayeeli maayo ya ibna aadam law balagat dhunubuka anana samaa thumma astaghfartani
لغفرت لك با إلهي إن آذنوا ذنوب تادو حدي أي قادة فتك أو دم دافع دي ويدي ستوت كسو نقطو أنو قنو وان كان دافع با إلهي كلية يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لقيتك بمثلها مغفرة هذا المعنى سوها أرلد مجد وقف حداد بنك قيام هذه ودكت كوشت هذه لا تمادد لكن هذه لا كل أنت هذه وعنيس الشريك يلين أنت الله تمدي الذنوب إلا أجو دم دافع كورا من بينه كعدي لكن شرك إلى هاي دم بيجي سمر دافع مش رجع دوقة في شرك كورا إلى هاي قف كاسد دم بيجي سمر دافع والعياذ بالله شرك كورا ومحل وحول إلى هاي لا يهاي مالك له أقول لحن حول هاي لا يهاي بريدة أيام متجست عبسد أيام متجست رجدة أيام متجست ثلاث سار شد أيام متجست كلي كلي بري بكلي رجع بس مالك له جوزا ولا مد دنتي ولا من نور ولا مد دنتي وقبوران صومالي دو ايتقا ان انت بنا شيخ ابلو يا شيخ عيسو شيخ اسحاقو يا الله بس يا محمدو حتى لما اوركرو شرعا نبي محمد بل ليه برينا يسوي الله بريا ابو بكر الصديق رضي الله عنه ايها يدي مركو نبي دنتي من كان يعبد محمدا فان محمدا قد مات بولي صلى الله عليه وسلم صحابتي او يا بن وعمر بن الخطاب مصيبه الله صدر استعمال انت وقال لا يهي وكعل علينا يولي يهي نكيل هذا محمد بعد انتهي قرطه كبقين بو عمر يقول سيف الله صباحي ما دمن محمد وسوك عدونا الى منافقين تقول لما يرى دمن ما يقول ابو بكر باصوق عليه سيف تيبو كقاد فريسه بو كيل عمر فريسه وفريسه صحابة يقول ابو بكر بكو صحابتين هل كان قبرك هل كان النبي قميت في سيبا يا صلى الله عليه وسلم ارقاب النبي وصحابة كل من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات بولي ورنك النبي محمد عبده يوم رسولك إن محمد هواك أود انتي عمرنا وصوك عياب ليه أبو بكر المحولي أود انتي كيف أصحصن أبو بكر صاحب اليقين دائما أمد دمرك دبات اللي سودرستو نك أقو يقين وإن أقو أقوام بضابة أمد بدبادية بالله لذلك أبو بكر وحوه أعلم الناس بها نك أمد النبي محمد أبو علم بضبها ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت بولي نك إلهي عبد يوم إلهي وان حي نول باقي ويا أيضا المرك أخري إنك ميت وإنهم ميتون إنك ميت وإنهم ميتون نبي محمد قال يقول أدونا وادمان أيكونا وادمان آية دامركو أخر يقول عمر باك شاك يوم وحبائك كعيون وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على عقبكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين محمد هدود انتم دائما الرسول الدنيا كتب دهور تيدي ما تبقى النبي قال قولي نبي محمد دود انتم دائما ارقدي كهر رئيس النبي دي بودي تنبالك آيات حاسو مركا أبو بكر قدو الأخرى الصحابة دا. والله عمر بايد وحان سليم وارما وحي با ابو بكر نكو سود دقي ايات كان وما يلو سنين نكوية عمر وحود وحبائي قاك عيقود افكي ابو بكر ما ساوي ايقا قود وان اللو ميقود ايات ها قران كا نيجرين با ركاسة النبي محمد صلى الله عليه وسلم صحابة ديسو ابو بكر انتو ادنون كذيب وقول ما اطيبك حيا وميتا نلل ايه قريبا محكا ادقون بدن بقول يا رسول الله لأن مركب آسي والله ضرير خلاص آسي مولي رسولك إلهي عالم كيف أبو بكر تاكت راية الإسلام صحابة دو آيات ويركال جبه قاربا للمال انتاسو لكن إلهي وحكو جمعي أنصاري المهاجرين إن أبو بكر تلدو دو ديبتان ها أنصار بحقا أبحضو وحيدا منا أمير ومنكم أمير مربح دون نبي قد انت ده امير لبا امير بان مركا عيما انا كان امد انكو نمد سو سو سارا
labadan nin ha wada tashadaan ummadda ha wada hogaamiyaan. cumar bnu khadaab baa yidhi laba seefood galmadaata wada geli ma heshiinayaan buu ka yidhi. amiirku waa annaka buu yidhi, innukuna waxaad noo tihiin buu yidhi wasaraa, waad nala talinaysaan buu ka yidhi. cumar baa lagu yidhi cumar, aduu markii horeba nin aad adag baa tahee, xaggaa nooga joogsa la yidhi isfahmi bay nabe. abuubakar ha noo yimaado. abuubakar baa markaa ugu tegay halka reer bani thaqiif. ansaar buu markaa uga sheekeeyey fadaa'ilka diinta, tacabkay la soo mareen, dhiiggay u horeen, dhaqaalahay u bixiyeen, siday ugu dhammaadeen, siday u soo dhoweeyeen, say nebiga u garab qabteen, say nebiga hiil iyo hooba ay nebiga u garab siiyeen, wixii oo dhan ba abuubakar xusay baa la yidhi. cirkaa markuu geeyey ansaar oo qalbigoodii hantay ayuu yidhi, xadiis nebiga aan ka maqlay baa nii sheegay buu yidhi. hee amarkan khilaafada waxaan iska le buu nebi uri quraysh, dadka kaloo dhanna iyakay taabic u yihiin. bas yaa abuubakar bay gudhaade anagu adaanku ogol lahay. bas wuxuu yidhi aniga ahaa, aniga nin iga khayr badan baa nii tilmaamay, cumar baa iga khayr badan. cumar hanu dhiiba nebi uri talada may, cumar waa nin adadag bay ku yidhahdeen heshiin mayno. haye abaa cubayda, ninkuu nebigu yidhi ummad walba aamin bay lahayd, aaminka ummadeedu abaa cubayda. abaa cubayda hanu dhiibana haddaba waa kane. abaa cubaydana u ooyo wuxuu yidhi ma abuubakaroo inila jooga iyaad aniga gacanta igu soo fiiqaysaa, wallaahina gacanta inii fiiqayn buu ku yidhi. waaweyn baalkaa ku dhejisanaya madar ha sultaan baa sultaan kubaasi oo la doortay xildhibaan halay doorto hallay doorto haddaad maqasho cid ku andacoonaysa waxba ka qaldan ugu sax maaha. sax maa caqligoodu ma shaqaynayo. dadkii caqligoodu shaqaynayay waa dadka markay ummadnimadii ay kulmiyeen haddana lama aragtaanay igala wareega oo nin aniga i khayr badan la doodoonta. markaasay saxaabadu leeyihiin may kaa wareejin mayne, adaan talada kuu dhiibaneen oo xaji bay leeyihiin. markaasuu yidhi haddaba hagaage, haddaan ilaahay rasuulka adeecanaya adeeca buuli, haddaan ilaahay nebiga aan caasiyana i toosiya buu ku yidhi toosiya, wax daacadana inaguma dhihi. xadhigga inoo dhexeeya waa maxay? waa ilaahay daacaddiisa iyo daacadda nebiga. haddaan labadaa anigu aan ka weecdo daacaha iga qaadanina buu yidhi. haddii labadaa aan haysanahee inaad adeecdaan waad ku qasban tihiin. diyaar bay saxaabadu u noqdeen. shaqada u horreysa abuubakar qabtay ma taqaanaa? isla markiiba wuxuu ogaaday in halka qabaa'il fara badan ay yidhahdeen zakada dhiibi mayno, oo nuqsaan diineed markiiba soomaa qolo iimaankooguba uunay adkaanoo zakadu inay bixiyaan ay ku adkayd markay maqleen nebigii baa dhintay sallallahu alayhi wasallam. waxay dhahaan zakada dhiibi mayna khalaas, laakiin salaada waan haynaynaa. musallimatu lkadaab isaguna ciidan dhan buu soo dhoobtay halkaas, uu leeyahay madiinaan ku kacaynaa waan baabi'inaynaaba. kuwa ridoobeyna way raaceen. gaaladii kalena intay isku tegeen bay yidhaahdeen marba haddii nebigii gargaarku u soo maraya adduunka uu ka baxay gargaarkii ilaahay baa ka go'aye, hanu tagno han dhammayna iyakana, islaam dambaba yaan la arkanin. shuuru gale markaa abuubakar shuura, saxaabadii oo dhan buu iskugu yeedhay maadaa nafcal, maxaan yaallaa dowladda islaamkaasi waxay ku taagnayd diin dadaal diin dadaalkageed dowladda u dhisnayd. yaaraynta dowladaha muslimiinta maanta adduunka jira, hadday diinta dadaalkeega uun shirk kastay qabanayaan hadday ka bilaabi lahaayeen, imisaa masaajiid aan dhisnay, imisaan madaaris xafdalqur'aana aan furnay, imisaan munkar zuulinay, imisaa maaragtaana ummadda wax loo qabtay, yaaraynta hadday intaa ka bilaabi lahaayeen, musalliintu cadad intee la-eg bay waddankeenna marayaan, intaa or hadday isweydiin lahaayeen barwaaqa adilaha dunyada inooga dhigi lahaa. laakiin marka horeba waxaa la isweydiinayaa hay-adihii gaaladu maxay xoolay noo soo sugeen dhulkeena, algaa xoolo ka raadinaayo sideen u raadinaa? abuubakar markiiba wuxuu yidhi maxaa markaas axwaashii buu qaaday, waxaa lagu yidhi intaasoo dad baa ridoobay. way ridoobeen haa, intaasina waxay ahayn zakada dhiibi mayno. shuura cumar bnu khadaab baray dhiibtay, kuwa zakada dhiibi waayey ha layska dhaafo buu yidhi. marba hadday salaadii ay hayaan zakada way dhiibi doonaan markay iimaankoogu adkaadeen. asxaabtuna ra'yiga cumar bay wada raaceen, waa sida. walaakiin cumar bnu abuubakar sadiiq wuxuu yidhi zakada iyo salaada labada qur-aanka ilaahay ma kala reebo buu yidhi, mar walba way wada socdaan. yuqiimuuna asalaata wayutuuna azakaata aqaamu asalaata wa aatau zakaata, ma kala hadhaan. aw
عهدي النبي جاه هدي كير جرين حرق يسي وط حرق اللي قد بري أو وط هدي زمك النبي جاه كير جرين والضبر كي أي كلا حران ما أنت حرق جاير أي كلا حرام والله كلا ده قال ما جاب الضبر كي لو منعوني عقالا بقول عقال حرق أما عجها لا جد دبر أما ضعيدها لا جد حرق وعهدي النبي جاه أي كير جرين هدي كربان والله وكلا ده قال ما بقول كور الدوبينا أنا وانا قاعد أنا كوبا حي بود أنا كوبا حي هذا دينه كوي راعي ودان أنا كوبا حي بود قام بوقات عجيبة حق عيدا وك حق عيدا أدر حق عيدا كي أسامة أدر حق عيدا أدر مركز على لي أمير يا خليفة رسول الله وما قال ذي مدينة علي سيهم النبكو هريا ما قال ذي مدينة دم عكو هري ده دمر كني يا أولادي بكو هريسا ده هكو هري بود وحين رجعنا ما قال ذي نكو هري ما يرجع جيب بود سكيت النبي قال وحكا أدمان لوايبه نقصان دين يدمر كي اعتماد وما دون أوكا لها دماء مؤدين حتى أنه مسكيت كي اعتماد ما وأنه صعوده بحويا إلا نقصان دين يدبا سوقا الإسلام كي حايا الله يدبا يدبا أبت كي يدمر كي يجس كداف لكن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم دمر كي النبي محمد وقبع مطهرات كي هاي هو يومين كي نها إيا مقالات يكون ولي وحنا نقوم على إن لصور ركارينك أنك مقنها haddii inaga oo ka maqan magaalada madiina la soo weeraray buu oo waxa dubar magaalada jooga la laayo oo dumarkii nabi maxamed la laayo oo halka ma aragtaan meedkooga ay aydu ay jiijidanayso waan waad ka san kareen nabi laakin nuqsaanta diineed ee na soo gaadhan waad ka san kareen buu ka yiri xagaa وانقطع الوحي وحي جينا أوجو أستاجي أيقص الدين وأنا حي من ما أنا جو النال أي دين تنا نقصان سو قاد سبولي كلا حاشا ويان حركات جهاد سرايا جيوش دين عكس طول كادر عيدا ما مدة يراكم أي دين ثم ركب قصان نقطة ماشي النبي بوكه تجي صلى الله عليه وسلم عهدي النبي قلنا وحنا بيقولي لابن إن هذا غير وده شوكت متكون هبحه وجهات كهبحه ودين تهلكن كي الدفاع عيرة هكا طيب قالوا من الرير كهوصي هرمي أجر كان هو ضقعتان وعهد النبي صلى الله عليه وسلم لكن أبي بكر الصديق مالن تعيسك وحويري نن قان قاري مقالة إنه سكوارنا وضع بحبوري فرق محاول حي زمن كان النبي labadan hadii ay reer wada joogaan leedii midnaha haare midnaha baxo iyo markana Abu Bakar uu leeyahay nin qaan gaaray magaalada Madiina ku arki kari maayo habaxo farqi maxaa u dhaxay balsheega yaa la Abu Bakar ma nabi khilaafaya may ahdigi nabiga diinta waxba ku kordhay mar walba laakin Abu Bakar markuu talada umada qabtay waxa soo dalisay maxay nuqsaan diin umada soo dalisay nuqsaan سكدي بالدين ورد على دعوي دد بعد دين تدي بقى النقطة ونقصان دينه دد بعد أنا قوات تكوين لكن إذا كم دي بين ونقصان دينه سن نقصان الله كبو أبو بكر وحوري جا دوم الرجال أبد مويا أنا مقالة المدينة نن قان قاري ما جوك كره ولا بحبون نلف رجع زمن كنا كورنا يمكن نك زمن كوش بها بالشجع يا زمن كوش بها يا زما جابوا بكر وكسي اللي تقولي بسوما يكوا زكدي وكلية هنا كان تارك الصلاة جي أنت زلاد تقولي ما بدل تكيا بدل بقولها تا تارك بدل مركز أمد مركز لقد البوردين تلاه أبوح وقت يا مالي أنا قالك وبحينا والله يا بنا هيدا غريب مكان غفلة أي كوجه الشو وين لبدله ويا يعني. عيدا بونا بقول ميل دجي صلى الله عليه وسلم بلال بكر بلال وأدلنا نهاية صلاة الصبحية نجتك إلى نكع بوكيد العادي هالك تاعي بنا بوكع بالليل لا دورتي سكعي بلا الله ويا أورد كعي بلا الله الصلاة وتجيب بوكيد نبي بلا ما أقوى يا رسول الله النفتي النبي إلهي لا تجيب وقت هيدا لا تجيب بوكيد أورد دي بيجا غالي نقط ولا دلنا مركب بنا بوكع صلى الله عليه وسلم حوري بلا ماشي غفلت باي نقوش سو ما هنا كرر عيدك ماشي وماشي كلا تجيب بوكيد هل صلاة أولي وكل دافت عذر دار
imisa salaadood baa nagu dhaafsay inaga magaalada dhexdeeda meel la dhex jooga markaa may tahay hal salaad waliba cudurdaar ku dhaaftay oo cudurdaar sharcigu ogol yahay uu nebigu yidhi laba qof salaada markay haleelaan bay tukan karaan waa labadee qofka hurda ay ku dhaaftay markuu kacoon buu tukan iyo qofka iloobay markuu xasuusan buu tukan isaguna rufica alqalamu can annaa'imi xataa yastayqid wa can annisaani xataa yadkur hal meel oo salaad ay ku dhaaftay weliba salaadaa nebiga saxaabada dhaaftay xukunkana ka ratin maayo xukunkee ah markay salaad hurdo kugu dhaafto inaad markaad kacdo adoo wax kale aan gacmaha u dhaqaajin inaad cadayato aada weysaysato deedna markaa salaad aad tukato xukunkaa baa ratin maayo markaas ila shareecaddu kaamil maahayn qolba in baa soo degaysay taa buu nebigu leeyahay meeshan ciidanka kaflad baa ku gaadhee kara halkaa deeilaa imisan kafladood baa inagu gaadhay guryaha dhexdooda maanta magaalooyinkeena waa inaan ka dhex baxnaa khuruuj fii sabiili illah macnaheegu waa maxay mujtamacan kafladdu u badan tahay iyo bii-addan kaafilada ka dhex baxo mujtamac dareensan inay diin ka maqan tahay oo noloshooda iimaanku dhaawacmay mujtamaca raac ka soo bar adiguna iimaanka dadkana iimaanka kala soo hadla oo ummadda masaajidda ku soo xidha oo ummadda salaadiiyo khayrka iyo walaaltinimada ugu yeedha hadba intaan diintaa u dadaalnayn ummaddana aan ku dadaalnay inakuna aan isku dadaalno ayaa inakuna ilaahay u dhowaanaynaa ummad badan ay hurdada ka kacaysaa qayladaas jamaacadadu maanta adduunka la dhex socdaan imisa ilaahay ummad ku baraarujiyey da insha allah dhahda cimrigo dhan yaa afartan iyo afar bilood iyo sideed bilood iyo maaha shaqadan shaqadana waa noloshaadu dhanba diin inaad u noolaataa oo diin aad u dhimataa oo dhaqaalahaaga iyo wax ilaahay ku siiyey diin aad ku bixisaa waa hadafka dhan ee adduunka lagu keenay waxa kaloo dhanna waxaabay taabic u yihiin guriga islaanta ilmaha meheradda waxaasoo dhan waxay raacsan yihiin hadafka lagu keenay adduunka mithaal ahaan arday baa jaamacad dhigta jaamacaddaa buu dhex degan yahay cuntuu cunayaa dhar buu xidhanayaa uu jiibsanayaa gaadhi buu raacayaa maqsuudku meesha u tegey maaha gaadhi inuu raaco maahayn maqsuudku meesha u tegey inuu maaragtaan dhar meesha ku dhex xidhu dhar ku maydha maahayn maqsuudku meesha u tegey inuu maaragtaanay cunto cuno maahayn maqsuudku u tegey waa inuu waxbarto maadaama hadafku u yahay waxbarasho laakiin dhar qaadashadan iyo cunto karsashadan iyo jiifkan iyo gaadhi raaciddani hadafku meesha u tegey baa raacsan yihiin hadafka adduunka laynoo keena waa cibaada waaddacwa inuu noqdo qofka muslimku qof caabudo ilaahay caabudo ilaahay ku xidhan iyo inaad noqoto qof daaciya ummadda xagga ilaahay ugu yeedhaaya marka reerkaagii islaantan iyo ilmahan iyo meheraddan iyo gurigan iyo beertan iyo xoolahanna waxaanu dhan tani raacsan yihiin hadaf maaha iyaga inamaa amwaalukum wa aswaajukum fitnatan lakum baa ilahay dhihi fi aayatin ukhraa caduwun lakum faxdaruhum awlaadan iyo dumarkiinu baa ilahay cadow bay inii yihiin ka digtoonaada baa ilahay yidhi ka digtoonaada say cadow u yihiin haddaad muraayad uniika aad ka dhigato sidaas kugu daawato waa cadow cadownimadoodu waa taas lan hadafkii dhanaa adduunka lagu keenay dilowday ka dhigan tahay marka hadafka laynoo keenay waa dacwadaas inaan dacwadaa qaadno oo diinta adduunku dhan gaadhsiino oo dadka adduunyada maanta ku nool oo dhan dhammaan diin bay sugayaan diin dajaaliyadda maanta adduunka socotana waxa keliya lagaga hortagi karaa waa dacwadii nebi maxamed sal alla slam dajaaliya waxaana dadku yihahdaan technologiya technology technology maahina waa dajaaliya yaan lagu qarin dajaaliyadda adduunka socota waxa keliya lagaga hortagi karaa waa dacwadda xaqa weeyaan dajaal intuunan iman buu nebigu yihi hee dajaaliin baa ka soo horrayn doonta dajaalka weyn waxa ka horeynaya dajaalin yar yar markaa nebigu uu nooga digay ka digtoonaada buu yihi nebi nebi adduunka ma iman ilaa ummaddiisa dajaal waa uga digay buu rasuulku yihi annaga waa niiga digayaa buu yihi markaaba saxaabadu ay u maleeyeen ba inuu keynta ka soo baxaayo markaa nebigu yihi may intaani dhex joogo may ma iman karo laakiin maalintan ummadda ana ummaddayda aan ka dhex baxo muumin walba ilaahay baa ka ilaalin doona buu yihi muumin walba ilaahay buu leeyahay buu yihi rasuulku markaa muumin ma tahay maanta adigu dabaylaa soo socda iyo roob baa soo socda iyo duufaan baa soo socda iyo waa dhowetan waxay lahayn roobkii waddankan u socday ba etoobiya qaadatay maad maqasheen ma fahamteen dajaalada dajaalinimada waa taas le dajaal nebigaa sheegay roobab buu la iman doonaa dajaal roobab meeshii isaga raacdaan roob buu u shubi doonaa meeshii didan roobku ka xidhi doonaa marka dajaalkii weyn intuu iman dajaaliya yarbaa ka soo horeysa
كدبت ونادب رسولك ليه مركا الدجال يدى صوصعة واحد يسكي عليك أن الإله يكون حرام لن ما يكون حرام واجد له إذا كورونه أي بومبونين أيين يشك شيء أيين سكدة دتك كلا أي مجالة الجوجي دتك أقل ذا جود الجوجي وده دجناه ما كلا شكي بس هو الدجال بنوع لا يجا لا أوني كوس لا دي زكورة هذا نادا قال كاسح أنا قال كاسح أنا عيال كلا ديره يدا ذا مدعين يوقف عاجي وابطي يا بلق وا معلومات قال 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 دم بعدوك اللجوء في دي مركب دتك بغل كي بغل ورك وير رمستان حي على السلاح حي على الفلاح يتر مسا تمام صلاه دوك علي الليبان توك علي امسى نغ رميس الهي بالليبان كشغا صلاه قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم ورك الهي مركو كغلي وايي ورك الدجالين تاكو غلد وادك صلاه دا كشكي صلاه دي سيو كشكي وانك سيو كشكي وغبدي سيو كشكي نكلا فوغيا سانك خدا هيستابنينا لو متر اسكو جرا الى لا كشكي قرانك الهي ولد مسايد قارك قرانك اتابنينا نقول مرّة نعيبة إلا إيمك وضعنا العربتة قرآنك والله قصر المساجد دجال كيو إنا مركة الدين ما تكور حال كبت بادي مركة أول إيماني يقين جدا يسنتها رميسة وحي إذا عبد الله قشة قبل رميسة أول إيوارك إلهينا دقال بأنه قصر الله لكن ورو مهي أنتك مسلمين تمانت دادك واحد لو ديارينا يا دجال إني أمنان وأنا أديار سيئي تدكم مانت واركة قالة صدو قب مركبة إنه أقول لي يا هي دجال هدوي ما دادوك دادك وين راعي شيء ما تكون مجرور abaarta kugu daba dheerata ugu weeyaan oo la keeno diyaarad roob ku sii deysay seen sameyn markaa dad rumayn boqolkii boqol adiga rumayay be durbe islaanta adiga shigeeyay ugu facbadeenay fa nakhruj wa ina kubahna aalamka wadada ku nidaana la ilaaha illa allah warkay sheegayaan iyo warka duwa dadka u sheegay adigu warkeed sheegi warka saxda sheeg oo dheh koonkii kaaynaadki ilaahay ba ka taliya debi dhafna ilaahay ba haya wuxu ilaahay ogeyn adduunka kama dhacan ملكي قعنت إلهي بجرا قعنك لكم مجرو طوار إلهي باكينا بروقادا إلهي باكينا أمني إلهي باهيا علادا إلهي باكينا فقر إلهي باكينا غنى إلهي باكينا كي فقير فقر إلهي باو قدري كغني غني إلهي باكدي كمصيبة الله صدر است إلهي باو قدري كبروقاسنا بروقادا إلهي باو قدري وحول إلهي ودين أغينا أدوك كما دعي كران وركابا الربا مدين لقارسي ولا لقارو قلنا لا إله إلا الله كعلي قلبي جدا يكسر نعم واحد سعوت ما لا إله إلا الله إن قلبي يدور لك صوص صاره عرب كاي مرة سابع علمه العرب قارب إليه إن دتك علم ضو يوم عرب ككلمة دك قاضو قلبي جدي كعلي إن شاء الله هذا تسوي كل نقل مرقة هرت هنا قبل قلبي الله يدوق لي هذا دعوة إنفرادي كان بدرنا خروج مرقة كجرتين لا إله إلا الله من وحك لها كاندي إله يبا وحب السماء الله يفعل وغيره لا يفعل وما تشاءون إلا أن يشاء الله وكل شيء عنده بأجل مسمى وكل شيء عنده بأجل بأجل مقدار وكل شيء عنده بمقدار تبين آيات القرآن عظمة الله بيامين آية يا رب أمدنا لا نحسن قدتك الله نحرشت يا ودي يا رب الكساس عمر قولنا عالم قدر ما كوبهينا، هم دهنا كربانو قادينا، مال دير بنيك سنينا إن شاء الله ده هذا، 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 بنيك سنينا